ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhow yihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay sanadihii ugu dambeeyay ay maamulayeen maamulka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolka Gedo ayaa sheegay in dhowaan ay gacanta ku dhigi doonaan gacan ku haynta degmada Baardheere, halkaas oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka arrimanayeen maamulka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyaduna ka hadashay xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolka Gedo, gaar ahaana gulufka ku wajahan degmada Baardheere, ayaa sheegtay in la gaaray xilligii laga saari lahaa maamulka Al-Shabaab degmada Baardheere. Dhamme Cumar Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay sanadihii ugu dambeeyay dhibaatooyin ku hayeen shacabka ku nool degmada Baardheere, sidaas darteedna ay tahay in laga saaro gacan ku haynta Baardheere. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta midowda Afrika ayaa Al-Shabaab kala wareegay inta badan deegaanadii ay hore ugu sugnaayeen ee gobolka Gedo.